بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا أحسن مالك استود دوني دات كجوتان كسر وادا جانل كيوتوكا افتحن برودكشن وچانل اد كلاسو عنكستو برامجي دا انسو قد بيانيقو عبد الله بلوانا برامجي دو واس دبجوك قفك جانل كسبسكرايب سارتا كلية ايانا إلي جان قاضي كرية سيدا درتي تدي اد جانل كو عصبتو هاي جانل كسبسكرايب سارو مهد سريد بيش الدامع سيات وبيلكو سنتن تعايل تولنمو مديغان نبنى أي كتحي إساسي قاتمة دول بحانتو جامع سياد قفكي هلا ما ملكيسو مليعو تاريخ ديسونا مدو قودو دا عدم ديسونا وحي نقطاع متحنا وحاسو إذن وحان ولا جينا قاب كقوبان لماضا إيا الشرف تلي أو أي باشا جامع سياد أهر سيدي بلوين تدول بحانتي إيا ما ملكي إساسي قاتمة أيان أنيقو أد iya aad u la dhacay maxay tahay saaka xukuumadii way taagan tahay janankii iyo xilibaankii u sareeyayba way taagan yihiin waxaan idinku wareejinaya ciidankaasi koob iyo toob ka ambusta saak mashaallah سيجاره كوسي بلمنيا اللبانكو عبسلا لدبولي لكن تورو هاكولايا اذن لسان وغلق كوالي برمش كايد وبغدون تان ونك بشا جامع سياد يسدد البانتو وورياكي غانكا اي كاتل اي كرتيد اي جيس ان المدري مضن ان لو امانو قضب كوالي برمش كايد وبغدون تان هدو الله يمو جدول كدولد نما الصومالية كاربا او هايستا اني تاي اود اما قبيل أود وليهي دولة نمدنا أو هايستا إياغا هادي أينان وحي دونا سمايكري دولة نمدنا إنيسا شقيلي قار بابا أو هايستا با دولة نمدنا إياغا إنيكا بلابطي إياغا أي كل ماتو مانتو واحن ربا إنان عشر أوليغو كو جاهل لمدو دو أي هير كاك جادي أو هايستا رير غارة إني دولة نمدنا كو حرنت هاي قدو كلاباتي برامشكا إيادنا أغبوغ دونتان هدو الله إدمو دادالك اللوغو جيرو كهرتاقا إن هيكالك دولة نمال لاداوو تستور كرالي أن لغا أحينا لياغليلو دورا شكو سوبشانا لرادسادو لانا سميستو مدكردين عن شرعي أحين مستقبل كرا محي سوابي كرتا حدان هادا لغا ديكتونان محالا فلان كرا إيا وإنو مهيم برامشكا ينكوغسو قد بدونا هدو الله إدمو قضبادا أيو قضبكا لو حيسالا أياني ديسي دا جنرال كو أفتاحنا برودكشن برامشي دو استبتشو دقيقة كستا برامجها يدعوان إكساسي دا درتت كوصو بير جنالك سبسكرايب سارو على مدك ملال كفروسي أين برامجها دو كوسيقين حدو الله إدمو بلوين تجامع سياد أيا وعدارو كدية شمضن أو تاريق أه أو أي كموقة تودا عدنمو إيو إني كجو أنتهي الدولد نماذا إساسي قاتم الصوبان لغير سي الشرف لي وحيكو رجيان ما ملك إساسي قاتم عيدا قواد له دول iyo waliba maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Las Anod xarunta gobolka Sool ganacsatadii wax garadkii odayaal dhaqameedyadii jaamac Siyaad ugu horeeyo garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa tusay dhulbaxanta in jaamac Siyaad ay ka go'an tahay jiritaanka maamulka dacnimada beesha jaamac Siyaad xamarqati igaga ah Soomaaliland Soomaaliland amarqati igaga ah qiimaha ay dadkaasi leeyihiin daacadnimadooda iyo sida mowqifkooda uu u adag yahayna cid kale marqati u qabsan baa dadkay wada shaqeyn kala dhaxeysay ayaa marqati igaga ah ma ogtihiin isaaqo inay ka shalaynayaan ilaa iyo wari maadaama ay gacanta ku haysteen reerkii jaamac Siyaad gacantooda marka jaamac Siyaad ay ka baxeen أي أركان دول بحانتا إني سل معمول كرين دول كودا ما أكتهي قيمها وغفر ديو قلات جامع قلات إسماعيل دول كي ساقة أو إلا إي حدا إي قريلا إي ينقابي أسو عشتان نسيب وحالي دول بحانتا عدة جامع سياد أي كو أطير سنيسو وهذا يساتان داد حانتي دودا ليقودا إي أقل قودا إي دين خوري وهذا يساتان داد ميلو را علي جامع سياد ما أنت ميلاد أغوهيك توليه جامع سياد وحو ليه ميل ادوغو هاجاكتو وحو ليه مامول ادوغو هاجاكتو وحو ليه كلا دبين ادوغو هاجاكتو وحي شروط لان مركا اوريجين
dhamaan waxyaabaha gacantooda ku jiray oo ay iyagu dhaqaale ahaan ay la garab taagnaayeen haday ahayd ciidan dhul maamul iyo intaba waxayna tani tusaale u tahay marka siday daacad ugu yihiin maamulka SSC qaato reerkan go'aanka ay qaateen dhulbahanta awgii waxay u soo horeen mushaaraad fara badan iyagoo qaadanaya oo ilaahay ugu ogyahay dhulbahanta jaamac siyaada ugu mushaar badan ayagoo haysta shaqooyin ayagoo haysta maamul ayagoo haysta haddu alla ku idmaayo hoggaan guddoomiyihii baarlamaanka somaliland xilkiisii madaxweyne darajada labaad ee madaxweynaha ku xigay somaliland buu ahaa cabdirasaaq khaliif xafidullah muxuu uga soo dhaqaaqay dhulbahanta awgii intee laga helaa wallaahi inaan qabiil soomaaliyeed laga helay nin guddoomiye baarlamaan reerkiisa awgood isaga soo casilaya war wallaahi inaan laga helin qabiil soomaaliyeed dhulbaanta rutan idin sheegaya ma ii soo qori kartaa qabiil madaxweyne nin awooddiisu uu madaxweyne ku xigan yahay sida cabdirasaaq khaliif oo kale oo reerkiisa awgeed uga soo tegaya xilka war reerkan waa boqortooyo reerkan waa boqortooyo karaamo iyo sharaf aad mudan tihiin waxaa intaas ku sii dheer martisoor martisoor dhulbaanta horta waa ka wada siman yihiin taas oo maanta dhulbahante martisoor haddii la yidhahdo magaca dhulbahante waa ka wada siman yihiin laakiin jaamac siyaad ixtiraam gaar uu leeyahay dadka qiraya inuu jaamac siyaad ixtiraam gaara leeyahayna anaa ka mid a kow aniga anaa tegay anaa booqday anaa dhaqankoodii saraakiishoodii ganacsatadoodii madaxa lay saarta madaxa reerkan waa dad abaalle waxaan leeyahay guul iyo gobonimo waxaan halkan ka salaamayaa garaad jaamac garaad ismaaciil xafidullah waxaan halkan ka salaamayaa ganacsade maxamed jabuutaawi hawsha aad haysaan halkiina ka sii wada insha allah jadwalka dowladnimo ee soomaaliya dad baa u haysta iyaga keliya inay amiir ka yihiin markaasay ku leeyihiin annaga ayaa dowladda amiir u ah annaga waxaanan ogolayn dowladnimada shaqayn mayso waxaanan annagu garab istaagin dowladnimada dalka kama shaqaynayso iyo wixii la mid a isagoo markii hore jaahil ahaa waxna baran ayaa haddana loo sheegay in dowladda ina adeerkii uu madaxweyne ka yahay ama uu taliye ciidan ka yahay ama uu wasiir ka yahay markaasuu jaahilnimadiisii waxay gaadhay heer uu maanta bannaanka la soo taagan yahay uu leeyahay aniga waxaa iga go'an dowladdanna aan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u fasiro haye haddaanan annagu dowladdan garab istaagin wallaahi inaysan dowladda ka shaqaynayn war miskiinaad tahay war wallaahi miskiinaad tahay war dowladdu waa shuraako soomaaliya shirka ku ah hal qabiil ma lehan kambari reer leeyahay ma aha war ina adeerkaa qiimo uguma fadhiyo bulshada soomaaliyeed war shalay isagoo tuugsanaya ayuu cod baryayay isagoo baryootamaya ayuu shalay calaacalayay nin shalay calaacalayay ayaad maanta waxaad leedahay waa libaax war shalay soo adiga ma ahayn ninka kobaha ka cararaya oo lamar afar kobaha uga cararaya soo adiga ma ahayn ninkii hooyooyinkiisii wada ooyayay goormaad ilowday wixii 2021 dhacay ilowsha dhowa xitaa 5 sano kama soo wareegin haykalka dowladnimo ee dalka la dhaawaco waxay keenaysaa burbur iyo dowladnimada yar aan hadda haysano inay meesha ka baxdo war soomaali maanta qasab iskulama joogto ee dastuura iskula joogtaa soomaali qasab iskulama joogtae dastuura iskula joogtaa nidaamka dastuurka dalka qofkii dhaawaca meeshuu maamul ka raasanan karo ayuu ka raasanayaa maxaa yeele yaad maamulaysaa cid aad qasbi karta miyaa jirta marka maanta haddii qasab laysku maamuli karo waynu arkaynaa wax kaloo meesha yaalla malaha haddii qasab qof kale lagu maamuli karo waynu arkaynaa anigu waxaan qabaa aynu inta yar aynu wada joogno aynu ilaashanno buuggaas yar ee dastuurku ku qoraya in la dhammaystiro ceeb ma aha laakiin waxbaan ka bedelayaa haykalka dowladnimoa wax ka bedelayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan keensanaya laba xisbiyaan dalka ka dhigaya anaa amiir anaa samaynaya anaa yeelaya laygama daba hadli karo haas waxaa loogu sheekayaa caruurta wixii ku soo kordhaa isha ku hay barnaamijyadan isdaba joogga ah saacado gudahood intaasoo barnaamij ayaa soo gelaya daqiiqad kastaba barnaamij intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono waa balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.